madaxweyne madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay 13 si ruucay 2022 uu maanta ku meelmariyey isugu yeedhidda golaha cusub ee wakiilada somaliland markaan arkay baa qoraalkan lagu yidhi qodobka 44-aad faqradiisa koowaad ee dastuurka somaliland oo tilmaamaya in madaxweynaha somaliland isugu yeedho fadhiga ugu horreeya ee golaha wakiilada cusub markaan arkay qaraarka maxkamadda sare ee sumadiisu tahay masa /da/da/sideed iyo labaatan/labada kun iyo koob iyo labaatan kuna taariikhaysan 7-da bisha 7-aad ee sanadka 2022 ujeeddadiisuna tahay ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada ee somaliland markaan tixgeliyey muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horreeya mudanayaasha golaha wakiiladu si ay u maraan dhaarta dastuuriga isla markaana isaga dhex doortaan shirgudoonka golaha wakiilada si waafaqsan farqada 3-aad ee qodobka 44-aad ee dastuurka somaliland waxa aan go'aamiyey baa lagu yidhi qoraalkan in fadhiga ugu horreeya golaha wakiilada cusub ee dhowaan la doortay uu qabsoomo maalinta 3-aad ee ku beegan 3-da bisha 8-aad ee sanadka 2022 saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo fadhigaasina waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliya yarkii aan macallinka u ahaa ee khada Batuun oo in badan aan xitaa wax badan dadaal ka geystay sidii uu soo bixi lahaa macallin aan u ahaa waxaan xusuustaa mar Soomaaliland wax mar bixay marxalada adag bay soo martay ardaydu daasaday ku fadhiisan jireen markaa galaaskan aanaa foomaster u ahaa Cabdiqaadir Jaamac Maxamuud oo ka mid ah mudanayaashii hore ee golaha wakiilada Soomaaliland oo wareysi gaar ah ku siinayay telefishinka Somali Cable magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yiray xildhibaan barqa Jaamac Batuun waxaana yiri waad cadayn doontaa waliba gool aad ku cadayn doontaa oo nasbaad keeni doontaa waxa xaaraatimeeyay bilsanka la yiri xildhibaanadii tagasagoodisa looga dhigo haddii aad eegtid meelahan inala jaarka ama kiilka ama Puntland xildhibaanku mushaharkiisa wuu qaataa lagamaba jaraba waxa uu gunooyinkeega saraa laga jaraa laakiin mushaharkiisa meel walba wuu qaataa rag baa jiray 25 sano golaha fadhiyay oo aan dalka meel looga bixin oo intaasoo dhan dalka soo waday oo mar aan waxbaba dalka oo xitaa bilaa mushaharku soo shaqeeyay haddaa tiri wax la siinaya waa xaaraan waad cadayn doontaa meesha xaaraan ku tahay haddii ay kuu suurtowdana waxaan jeclaan lahaa inaad istifaacdid oo aad ka jawaabtid waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah waan madaxweynaha gurigiisa kula kulmay Muuse Biixi Cabdi baa wuxuu khadar wuxuu qoray Batuun waxaan lafjabcaya madaxweynihii oo saa u fadhiyaan ku yiri midana madaxweyne ninkan anaa macallin u ahaaye waa nin fiican ee cadhada waxaan ka keenaysa wuxuu magacow madaxweynuhu wuxuu igu yiri ninkan Cabdiqaadir oo anaa kaaga dhow oo dina ab ka dhow anaa kaaga dhow waana reerahayagii aan wada deganayn halkaasaan markaa kaga gaabsaday aniga mas-uuliyaddii ahayd inaan u hadlo waan u hadlay wax badanna waan kala hadlay maanta waxaan leeyahay arrinkaas gool aad ku cadayn doontaa gole oo masaajida ka rusheeya ha noqoto meel kale ha noqoto arrintaana waad cadayn doontaa meeshay xaaraan ku noqotay taas waa qodob sidoo kale waxa uu ka hadlay sababta deegaanka uu ka soo jeeday ee bariga gobolka Sanaaga ay u waayeen xubnaha cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland qodobka kale doorashooyinkii haddaan yar isdul taago doorashooyinku shaqo badan baa laga qabtay laba doorasho isku sidkan oo cajiiba baa la galay su'aal baa inta badan suuqa markaan maraya lay weydiiyaa waxa la yiraahdaa heer Sanaag bariga Sanaag muxuu wax ku waayay wuxuu wax ku waayay tala xumo kow ay ka ahayd waxaan xusuustaa 85 kun oo dollar oo lagu qarash gareeyay in doorashadu ay socoto oo madaxweynuhu iyo wasiirka arrimaha ay ugu talagaleen inay isdiiwaan geliyaan maanta reerku meel kasta joogaan lacagtaana si khalad ah baa loo magacaabay loo maamulay oo khaldan waxaan xusuustaa Yube oo dhowr sanduuq la dhigay oo haddana dhowrkii sanduuq iyo ciidankiiba degan yihiin oo $1,000 loo geeyay waxa dhacday in dhalinyaradii gadooto oo sanduuqii askartu ay ilaalinaysay sanduuqii riski la geliyo sababahaas ay ahayd sababaha riskiga geliyay alxamdulillaah niman komishineera oo tababaran oo tafa baan wada hadalay markiiba dhaatadii bay ka saareen sanduuqii isagoo faaruq abaa la qaatay markii dambe waa tii la soo celiyay marka inaan ku soo uru salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadii aad barin salaamaya dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan meel ay joogaanba waana mahadsantihiin halkan maanta waxaan soo galay hadallaan badnay in oo kookoon ayaan halkan ka odhanayaa insha allah waan jiif kari weynay waaba iska jiifnay muddo waa iska jiifnay muddo hadalkaba waa iska daynay laakiin
waana laga soo kiciyey halkii aanu jiifnayo. Weliba ma soo kaceene gabadh aad u fiican ood xisbiga u dani taageerta culiyada sacaado ina cismaan daaribale waa gabadh mamaasana ayaa jiif ayaa ooyday markii la yidhi nimankii garaxajis xildhibaanadoodii sayladay joogana waa la kala iibsanaya ayay muraad lacda way ooydo dibata saakan ku yidhi iyadii baan ku yidhina anaga wax ku oga aamus marka horta waxyaabo badan baa jira oo igu kalifay inaan maanta halkan in yar ka idhaahdo nin baa xalay hadlay daakir liyaado oo suldaan ahoo gabooye ahoo nin wanaagsana hadalkiisii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waxaanan leenahay hadalkaagaas wuu na qabtaa suldaan waanu arkaynaa laakiin insha allahu dib baan wax ka saxi doonaa waxba dee kulley isbeddel baa jira xagga iyaga taasna waa taas hadalkiisii waa soo dhaweynayaa suldaanka si wacan buu nala hadlay garna way ahayd intaa waxaan ku darayaa waan ka hadlayaa haddaan nahay reerkan garxajis xildhibaanadii aanu dooranay dee laba qaybood bay kulli rag nagu u tegey oo u cararay oo waxa weeyaan wuu kaa u galay meel kala galay ragna waa raggaa sharafta iyo xishoodka leh imaanka leh jooga marka horena haddii aan intaa dib halkaa dib ugu noqdo nimanka garxajis liyaad haddaanu nahay laba qayb rag badan baa nagu jira oo dee ceebta la nool ceebtay la nool yihiinba shaksiyaadna way nagu jiraan dad badan baa nagu jira adigu already waxaweye waxaan u qaybsanay laba qaybood qaar sharafta ku nool da sharaf ku nool oo sharafta ilaashada oo cuntada xun iyo meesha xunaana marin iyo quligoodba qaar la noolaa sharaf darada iyo iyo waxa weeyaan la noolaa ceebta la noolaa ma maqasheen dad baa ceydiska la nool oo hay-adaha lacag ka qaato hay-adahaas ay iyo dhakhaatiirtaas hadda way ka qaataanoo inka dadkaas waa laisku xantaa mawti qofkaas ceydisku la nool yahay waxaan idin leeyahay oo dadka u sheegayaa war walba kuwii ceebta la noolaa shaqsigii ceebta la noolaa ceebta la noolaa iyo xumaanta dee imankana ceebtiisii buu faraa kula jiraa soo waxaa garateen maaha allahuma salli calaa maxamed waxaan arkayay nimanka tegay ee garxajis ee meesha ka yaacay ee u galay dhadhamaraaca noqday ee dhadhamaraaca noqday way kala duwan yihiin rag ka midaan arkay oo iyagu ragna way iska tageen unoo dee waxa weeyaan sayladay joogeenoo waa la iibsaday oo waxyay ay qaadan ama xil ha qaataan ama xoola ha qaataan waa raggaa dee iyagu sayladda tegay ilaahayna qiyaameeyey dadkii soo doortayna qiyaameeyey tolkoodna qiyaameeyey beelihiina qiyaameeyey sharciga xisbigiina qiyaameeyey ee laaluska u bareeray ee xumaanta u bareeray waxaan leeyahay raggaasu waxaa la yidhi kuwaas gurigoodiina waxba ka tari maayaan oo raggii ay la dhasheen iyo raggii doortay iyo kuwii ay ka soo baxeen iyo ballanka beenta raggay u qaadeen ay qiyaameeyeen dee waa kuwa arkaya jooga kuwa ee somalilan ay leeyihiin waxbaan u codanayna u tegaynaana waxba u tari maayaan baan leeyahay soo waxaa garateen maaha waxaase la yaabay ninka ciidagale ee dheeraadka ah idhakada weyn leh ee ka hadlaya meesha mukhbaaradda ah ee fadhiya ee wax ku cabaya ee afar ilaa ta saac aan mar qul hadalka joojinayn ee tolkii caayay ee kuwii doortay caayay ee beeshiisii caayay isagu u ayo war ciidagalow dadka mida kale aqoon ninku miyaanu idinka ahayn waa yaabee ninku ha tago raggii kale way tageen waa iska aamuseen afkooda haysteen war ninka afka laga falay ee hadlaya ninku war ninkaaba soo cadeeya ninkaa ma garanayna anagu waxaas leeyahay ninkaasu maaha dadka aad ninkii aad doorateen ninki aad doorateen waa la dilay wax kalena meeshii lasoo nin u eg baa la keenay ilay waa la iibsadaa qofka qof waxbaa la iibsadaa dres baa la iibsadaa dadku gashado dee qofku maskaraati baa leedahay marka waxaan leeyahay ninkaasu waa nin aan sharaf lahayn waa ninka waxa weeyaan khiyaameeyey ilaahay khiyaameeyey ee dadkiisi khiyaameeyey ee xisbiyadiisi khiyaameeyey ilaahay ballanka wuxuu ku ammaanay ambiyada ku ammaanay nebi dhan baa lee saadiq alwacdi wacdiga ayuu ilaalin jiray nebi dhan baa lagu ammaanay ammaantiisa ahayd qofka islaamka iyo qofka ilaahay yaqaanaaba wuxuu ilaaliyaa wixii uu galay ee ballama axadiya nimankaasna waa nimanka ceebta la noolaa waa dadkii ceebta la noolaa dadkii sharaf kuwii sharafta la noolaana waa kuwaa jooga siyaasi Jaamac Shabeel ayaa guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka u cidiyo wadani ku dhaliilay inay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen doorashada shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa nasiib darro ku tilmaamay in 20 xildhibaan ee xisbiyada mucaaradka uga soo baxay ee shacabkuna codkooda ugu deeqeen in maanta ay qiiro qiiro ku jiraan. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa sheegay in cirro iyo faysal ay ka gacan adkaadeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee sidaana ay guusha iyagu ku gacan geliyeen xisbiga kulmiye. Wada xisbi shacabkii 20 xildhibaan soo saareen
maanta kiirakiiraha ku jira maanta xaalkood kiirakiiraha iyo walwalkii walaacow yahay labada nin cabdiraxmaan cirro iyo faysal calwaraawe oo saaxiibkii muuse abdulooba labaduu ka adkaanayo waa wax incredible oo waxaa caqligu kaada karin raggoodii ay arkayaan ayaa la iibsanaya badeecad baa laga dhigay suuqa taalla bal waxaa weydiinayaa cabdiraxmaan iyo faysal labiyo kontonka xildhibaane ee loo soo saaray waxay u haystee dad wada iimaan leh inay yihiin labiyo kontonka miyaanay ogeyn inay kuwii bilaa iimaankaa ku jiraan miyaanay ogeyn inay doqoommadii ku jiraan intii badda way ka soo baxeen labiyo kontonka xildhibaan dee doqonkaaga wax lagu kaxaysanayo sabir aad ku haysata mahaadu oo lagaaga kaxaysan kaaga iimaan kale waxa lagu kaxaysanayo sabir adadu ku kaxaysata muraha war waxa leeyahay wahaabinimada iska daayayo lacag laadiinma hayse wahaabinimo aydin haysee wahaabinimada iska daayayo wahaabiyiintu waa waxawey wahaabiyadii dariiqada wahaabiyada wey ma bixiyaa bahasha xagga qolada xagga kala joogta se waa qaadiriino qaadiriyadu iyadu way seegsaydhaa bahashaay bixisaa muraadkeeda si ay u gaadho ayay bixisaa bahasha way hurtaa qaadiriyadu laakiin wahaabiyadu ma hurto waxbaa isugu sheekaysaa kale oo aan la garanayn ayay isugu sheegsaa aad bay lacagta u jeceshay wahaabiyadu rag iska dhiga oo fadhiga kaca oo hawdawakhilo bahasha jaabkii gacanto hala kala warwareegine hada reer isbara ama banaanka uga baxa siyaasadda jeebkoodii gacantood isma isuma dhowaadaan way gergeriirta markay gacantu jeebka gelayso markaa nin gacantu gergerinayso iyo nin saa u soo sayna saa ugu tuuraya de isma ma tartami karayaan ma tartami karayaan nin wax bixinaya iyo nin waxba bixinayn ma tartami karayaan isumala dhowaanayaan waa calaa caliyo muraadilaa iyo kii caan ka ahaa kanaa sidaan ahaa kanaa kalaha sababtuna waxa weeye jeebkiina iyo gacantiinaan isaqoonin cidda idinka soo horjeedana muuse waa bakhayl waa bakhayl waa bakhayl waa bakhaylkaasaa laydin lahaa adan haduu isagu bakhayl yahay qaadiriyiin adama taagan siyaasigan ayaa sidoo kalena ka hadlay arrinta xisbinimada kulmiye ee maxamuud xaashi cabdi waxaanu sheegay in maxamuud aanu ku jirin xisbiga kulmiye islamarkaasna talada masiiriga xisbigana aanu meel lakaga jirin waxna aan laga weydiinin siduu hadalka u dhigay laakiin maxamuud waxay isku qabteen dib ma jirto maxamuud kursi iyo waxbaa laga hadlayay iyo guddoomiya doonaya iyo ma jirta iyo albaabuday gargaraacay laakiin aniga waxaanu isku qaban xeerkii qoomimood buu ahaayo haddaanu isagu odhan in waan ka saaray xisbiga anaanba sii joogeen dee anaanba reer qoomimood la joogeen tabiirkayga iyo caqiidada iyo diintayda midna ay fari mayso meel dad noocaas ay ka talinayaan inaan dadnooca fadhiyo xagga ilaahay baa lagu beenay anuu markaa isku baab iyo isku qadiyad iyo isku kiistoona ma nihin laakiin isagu muxuu isku hadlaynaya abadu malaynaysa ma madax dhaqameed maxamuud xaashi maxamuud xaashi xisbiga ka mid baanahay waa iska afkubaati xisbiga ka mid baanahay waa afkubaatiye xisbigu ka mid yahay ma jiro xisbigu ka mid noqonayaan ma jiro meesha waa xukuumaddanu xisbigo jira oo kulmiya layla macnaleh ma jiro waa xukuumaddanu waa muuse uun muusiya isagana waa loo geeday marka waxbaa aan ka mid ahay mashruuc ballaadhan kaasi iyo xadhkaha leedhka ee magaalada hargeysa lagu marinayo dhulka hoostiisa waxaana munaasibadii mashruucaasi lagu daahfurayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda somalilan kuwa shirkadaha leedhka ee magaalada hargeysa ciidanka dabdamiska iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlayay guddoomiyaha shirkadda leedhka ee sam electri
موسى علي عجى وحنا وكور بحية مشروع عن إيه نوع أو نقدونه. أنت نوحوي حفلة فريتانكا هرجلينتا مشروع إن عصرينتا إن ترانسميشنكا إن كورنت كورنتا دا مجال ده هرجيسة كاسو مشروع عص أو هدنا فافانير كبحية ككوبنان دونا أفر فيدر أما أفر المحاه هذي الدبقة هذه أو كسب دونا حرم كوي كبعد دبدتنا لما نسكحر الدونا حرم هايجي هراء عن دبقة كدلين شرني أو ككوبنا إلا سديد حرمات نسكحر الدونا مشروع عين كاسة أو كسب بلا ميا حافظ محمد موجي حق المركب وساق أو مجال الدحدة ده وحوي سكسو حر الدونا صدق أفر حرمات أو كسب بلا بنتا حرم تميل إلى بيرت سيدك oo marka ku soo xidanta een ku taalada xaqarkiisa ku soo xidmi doonta xarumteedii guud oo ku dhow yeeduna bridge-ka agtiisa ka bacdi dabatana soo talko boos boostada agteeda ku soo xidmi doonta ka bacdi dabatana ila jigjigay iman doonta waxa kale oo dhici doona feeder kale oo isaguna u bixi doona xaga iyo in xaafada maxamed mooge oo ku xidmi doona line-kii hore ee hore noogu jiray ee off-head-ka aha oo isaguna xaafada calaamadaha iyo intaas oo dhan isaguna in maxay dabka siin jiray waxa kale oo jiray isaguna mid saddexaad oo isaguna u bixi doona xaga iyo shiraaqle oo ilaa iyo isku xidhi doona in xaafada leedahay hodan hilis afrika afraadna waxa uu ka soo bixi doona isla xarunta waxaan u tagi doona in maxay hayday xaafada leedahay New Hargeysa afarta fiidar ayuu ka koobnaan doona mashruucani oo dhamaantood ba underground meelaha ay kaga xidmayaan un in maxay ahayday in kuwii hore ee hore noogu jiray mooyaane iyo meel meesha laagaha ah ee laga talaabayo mooyinta kala oodan dhulka hoostiisa ay keebiladaasi mari doonaan insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa mashruucani in uu muddo kooban noogu hirgalo ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa mashruucaas oo aan filayno in uu markaa dabadeedna faa'iido weyn fadhigii saaka ee golaha gudoomiyaha Soomaaliland oo uu shir gudoomiyay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleeban Maxamuud Aadan isla markaana ay ka soo haadireen badi mudanayaasha golahaasi ayaa kadib markii uu furay fadhigaasi waxa uu gudoomiyayaasha guddi hoosaadyada ee warbixinta laga sugeeyay ku wargeliyay inay golaha ka horjeediyaan wayay sheekhu waa maasi yaa quraanka ay ducada khaydkooda nas markii shalayto waqtigii naga lubiyay isaga dhigaysanayd ee saddexda ahaa hareed boo ugu horreeyay gudoomiyaha guddi hoosaadka shuruucda ee golaha gurtida Soomaaliland xildhibaan maxamuud xareed rooble ayaa golaha uga warbixiyay kulan xuquraysa oo ay la soo qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka qaarku isaga oo xuga kala duwan ku soo celiyay golaha waan halkan idin soo gudbi doonaa insha Allah warbixintii guddiga shuruucda arrimaha garsoorka iyo maqalisaanka ee golaha oo tabatiran isla markaana dhamaystiran oo aanay waxba ka dhinayn saad u dirriyaal ka qayb qaadan hadii la ilaado ciidanka asluubta oo aan la kulanay maalintii khamiista waxa warbixin naga siiyeen howlaha shabaha ee qaranka u hayaan saraakiisha ciidanku waliba taliyaha iyo tali xigeenkaba waa la kulanay waxay noo sheegeen maxaabiistu way buuxdhaafiyeen xabsiyada waddanka ilaa xadna way fara badan yihiin maxaabiistu maxaabiistaasi waxaa xabsigu xabsiyada dalka ka jira waa 15 xabsi baa waddanka ka jira waxaa loogu talagalay 15ka xabsi maxaabiista lagu xidhi karaa waxa weeyaan 3500 oo maxbuus weeyaa ay qaadaan isla mar ahaantaana way buuxsameen waxaana loo baahan yahay meelo kale oo wax lagu xidho oo xabsiyaab wada ku baahan yahay waxay noo sheegeen baahida jirta xabsiyada waxaa iyadoo ku labaan 15ka xabsi iyadoo marka hore ay tiro yar yihiin inay haddana iyaga laftarkoodu yaryar yihiin oo aanay kabaasati badan aanay qaadin iyagoo dayactir ay ku sameeyeen intii ay meesha joogeen taliyahan iyo taliyaha kuxigeenkan cusubi haddana waxay noo sheegtay waxayna inay iminka xabsi weyn
ay gacanta ku hayaan bariga magaalada Hargeysa oo qiyaastii ay raahay wuxuu qaadi karayaa ilaa 700 ilaa 750 maxbuus hase yeeshee xabsiyada loo baahan yahay. Annaga laftarkayaga waxaa noo muuqatay inay baahida loo qabaa inay aad u badan tahay. Dhanka kale, gudoomiyaha guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee golaha guurtida Mudane Axmed Dirir Cali ayaa isna warbixin waafiya oo dhinacyo badan taabanaysa horkeenay golahaasi. warbixintayadu waxay ka kooban tahay doodihii ay xildhibaanadu jeediyeen ee la xidhiidhayay dhaqaalaha kulamo aan la sameynay hay-ado aan u filaynay ama u arkaynay inay aad u xusayso arrimaha laga hadlayaa iyadoo hay-adii ayna wada suurtagelin la kulanno oo qaarnoo hadheen laakiinse aan dabageli doono waxaan la kulannay wasaaradda ganacsiga oo war faahfaahin la siisay baanka dhexe oo runtii xoog aad u ballaaran muqto dheer oo taariikh hore mid joogta iyo qorshayaasha socdoba leh wixii golayaasha ka doodeen xildhibaanada ka doodeen goobjoog baynu wada ahayn xildhibaanada ka doodeen goobjoog baynu wada ahayn keliya waxaa inagu cusub xogtii aanu ka helnay ciddii aanu la kulannay xogtaasoo faahfaahsan waxaa idin akhrin doona xogayaha guddida xildhibaan mukhtaar maxamuud cabdillaahi diir qadhaan falitafadal xagga warshadaha su-aalahan weydiinay waxaa ka mid ahaa bal in warshaddii sibirka iyo waxa dhibaato haysata waayo warshad weyn dadkuna ay ka faa'iidaysanayeen oo xildhibaanada qaar ka midna maalinta rabtaa ku dareen doodooda wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn meesha taalla waa dadkii ganacsatada ahaa oo ee berigii hore oo sheeganaya dad deegaanka ah marka wuxuu in badan baan isku daynay inaan xalino waxaanan helnay maalgashadayaal dibadeed oo lacag fiican gelinaya laakiin wuxuu ilaahay mahad ka gaadhay imika waxay noo marsaa meesha ugu fiicnayd waxaanan rajaynaynaa warshaddaas in waqtiga ugu suurtagalsan haddii ilaahay kale waa ay kacdo oo ay shaqayso. Gabagabadii guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha guurtida mudane xildhibaan cabdilqaadir maxamed xasan ayaa isna golaha ka hor akhriyay warbixin xoga badan xambaarsan. waxaan u gudbayaa saddexda arrimood ee aan idiin sheegayo ee warbixinta ku dhex jirtaa waxa weeyaanuun sidii beesha caalamku caawinadeen ayna siin jireen si ka duwan inaynu ula macaamilo waxay ku jirtaa wasaaradda qorshaynta ku dalagalkeeda oo hadalkan markay hadleen niman iska aamusan maahe qaabkii wax laynoo siin lahaa qaabkii aynu baahideenna u qoran lahayn saaka laybrari baan idiin furayaa wax badan baa idiin sidaaya aad ii dhegaysta wakaabuuggii markay ay diideen nooca ay inoola macaamilayaan ku talagalkoodu noqday inay soomaaliland baahideeda diyaariso dabadeetana marka ay mucaawinooyinka dalbanayaan kan loo dhiibo oo la yidhaa waatan baahidayadii oo laga badbaadiyo dalka inay baahi iyagoo ay wataan ay inoola yimaadaan.